dowladda hoose ee degmada laascaanood ayaa la kowsatay 2016 khilaaf kaasoo soo jiitamaya muddooyinkan ugu dambeeyey maayarka iyo xildhibaanada qaarkood oo isku dhinacaya waxaa khilaafkaasi u dhexeeya xogayaha dowladda hoose ee degmada laascaanood iyadoo dhowaantanina xogayaha dowladda hoose ee degmada laascaanood iyo maayarka ay hargeysay isula tageen si halkaasi gartooda loogu qaado waxayna arrinkaasi lagu soo dhameeyey inay wada shaqeeyaan maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada laascaanood balse arrinkaasi ayaa wuxuu noqday mid aan waxba ka soconaynin kadib markii xildhibaanadu ay ka soo horjeesteen heshiiskii halkaasi ka dhacay waxaana soo gaadhay gudaha magaalada laascaanood ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose somaliland saaka kulan albaabadu u xidhan yahay ka dhaceen dowladda uu ka dhacay dowladda hoose ee degmada laascaanood wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose jaamac cabdulaahi biin xilluu la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in khilaafkaasi ay badidiisa soo dhameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay doonayaan in xogayaha meesha la dhaafiyo halka wasaaradda arrimaha guduhuna doonaysa inay wada shaqeeyaan xildhibaanada iyo maayarka iyo xogayaha dowladda hoose degmada laascaanood arrimaha deegaanka deegaankaygii baa la shiray waftigii kale iyo anagu waa waxaanu kala shiraynay horumarka iyo waxqabadka waddanka wax kaloo dhibaatoo jirayna may jirin tiina waa isla garan buuq wuxuu ahaa iswaraysigayga iyo farxaddaydu ah i buuqay wa taana waa dhammayn maayarkaan u deynay iyo golihiisa wuxuu kuma hayay de waa dad wada shaqaynaya laba daniyel carabka yeel kuwa isqaniina sidaa la ajrigeed dad wada shaqeyn imi kale iyagaa soo dhamaysan arrinka iyagaa hoosmaya waxay ahayd dhabaan wixii hawlo ka jira gobolka khilaaf baa xeriyay gobolka toddobaadkii ugu dambeeyey dowladda hoose waynu aragnaa gobolka sidoo kale khilaaf baa ka jira taliyaha boliiska shalay wadarkiisa iyo taliyaasha kale inay hortaada ku dagaalameen arrinka ka waran maxaadhaddaan hawluhu haddaan hawlo jirin afkana lagama wada hadlo gacantana lagama wada hadlo wanaagga waxaad ka garanaysaa laascaanood inay horumartay nabadgelyada buuxda hada laamiyada quruxda markaa marka la shaqaynayo iska hor berigii hore dee ciidmo wada hadli jiray nin walba intiisun buu qaadan jiro dhinaca meel ku qeybi jiray maanta markaa waxqabad baa jira kaasaa keenaya wax iminka khilaaf oo cunfiyaha oo dhibaato ahina ma jiraane waa mid shaqoon kii shaqana markaanu dhegaysanay waa mid walba hawshiisiiyo xilkiisiis inuu gudanaya baa noo muuqatay annana wafti yar ayaama xadidan joogayaanu nahay waanan wixii ay iyaga ka culays ku noqdana waan dhameynan arrintaa khilaafka ay dadku way iskhilaafayaan oo run ahaantii dee shaqadaa laysku qabanaya mar haddii shaqa laysku qabanayano dee waa laisqabanaya laysku nici maayo saaka si hufan baa loo wada hadlay golahuna saaka mowqifkooda si hufan bay u dhiibteen arrinkaasi run ahaantii haddeen annagu dee wasaaraddu annaga naga hor sugaysaa annagana dib nagu soo celisay insha allah khilaafkaasina intiisi badneena waa dhamaatay maayarka xoogu waa wada shaqaynayaan golihii xogayhanba mushkilad dhex taallo golihii xogayhuna in insha allah shaqadoodii hagaagta una hagaagta laga yaabaa may arrin saaka arrinkaa waan ka hadlay wax qabiil la yidhahda ma jirto wax mas-uuliyadda qabiil iyo cunfi ma jirto waayo deegaankani waxay mas-uul ka yihiin cid gobolkan u dhalatay cidaan u dhalanba mas-uul bay ka yihiin marka arrintaa qabiilka ahi meesha kama jirto wax qabyaaladeena ma jirto qabiilan waa laga baxay dadku waa qaran bismillahi raxmaan raxiim ha kal fadhiga waan joogay waxaa noo timi qolo wafti oo wasiir ah suucan baan u soo dhoweynay in xaaladda degmada oo dhan u kuurgalaan ay ahayd wax dhibaata oo problem iyo buuqa ay ma dhicin waxaa noogu soo dhawaatay si hufan may arrintaasi golay u taallaa maayir iyo xogaya goniisu ma hayaan arrintan golo koorma soo gudbiyey golihii koorumka unbay taasina u taallaa maaha maayirkii oo xogaya goni maxay tahay waxa soo celinaya in xildhibaanadu ay si toos u fargeliyaan shaqada xogayaha waa xaalad adigu wada shaqaynta meesha u taalla waana xaalad dastuuriya way dhacdaa intaasi xildhibaanaduna waa dad shacaba soo doortay inay xaaladda u kuurgalaan waa wax wada shaqaynta un ku saabsan dadka magaalada laascaanood ayaa si weyn u hadalaya khilaafkaasi inkastoo waxqabadka dowladda oo samadooyinkan un ahaa mid si weyn dardartiisa oo iga soconaysay gudaha magaalada laascaanood dowladda hoosena ay wax badan u qabanaysay shacabka balse haatani ay noqotay meel lagu herdamo taasoo dadku ay la yaaban yihiin wax soo dhexgalay cabdikariin nolol soomaaliya channel magaalada laascaanood